بسم الله الرحمن الرحيم كلن سوى عنا وناكسن لما نخيار تانو شعان لها يو ومركة لأي برنامج كيني قرأ وقوليسو وندي كسو تمين دونا مقالة دا بربرا وحانا برنامج كيني لسي عسين دونا آني واني جيب أحمد فارح كسو دو ولا البرنامج كي أدقو كمرد إيه إيه كنو بلاوي مقعاق ولا الوحا لأي شمال عبد الله يوسف قرأتو حدي لدون تابع المارين إن سياش وحي كورنا يسا شاك إمسا ما يركو حيقين أيا سومري دقمة دا بربرا يا مقعيدو دي waxa soo maray afar maayir ku xigeen adigu garan maayeena ee ku soo dhawaal al magacaaga magacaygu waa Cabdi Xasan Cabdi waan ku dhawaahay Cabdi Xaafid walaal waxaan ku waydiin doonaa su'aashaad dad garatay waxa ay doontaa abaalmarin ee su'aashu waxay ka oranaysaa ee sheeg imsa sanaa ay Soomaalan xortahay siyaasno rak dak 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 bishya ee ku soo dhawaalada ku bilaabay magacaaga magacaygu waa Saleeban Nur Xasan Xogsi Media Production aad baan ugu leeyahay ee walaal waxaan ku waydiin doonaa Saleeban oo su'aashaad dad garato waxaad heli doontaa abaal marin su'aash waxa ka oranaysaa sheeg imisha gole deegan ayaa soo maray magaalada Berbera iyo taariikhda qabsoomeen gole deegaanka Berbera soo maray taariikhda qabsoomeen ee waxaan maray soo mareen saddex gole deegan soo mareen baa maray ee taariikhda laga garamaayo ee waa mahadsanta walaalo su'aashan ku waydiina waxa ay laba su'aalood is saaran qayb ka mid ah ayad garatay waan kaaga mahad celinayna maad garan ee walaal ku soo dhaw adoo ku bilaabay magacaaga Naji Axmed Xaadi Naji waxa walaal su'aal baan ku waydiin doonaa su'aashaad dad garatay waxa ay heli doontaa abaalmarin ee su'aashu waxay ka oranaysaa ee waxaad sheegtaa tirada ee 10 ka mid ah nabiyadii la soo diray magacyadoodii Nabiyadii Soomaa Nabi Maxamed Nabi Yusuf Nabi Muuse Nabi Khadar Nabi Ciise Nabi Shaib Nabi Idris Nabi Aadan Nabi Ayub Nabi Ismaaciil Tamaad gahay inta wakii odiga Ilaa nin miya Nabi Ibrahim ee waad maasanta walaal su'aashan weydiinay oo ku guuleystay sadu aragta walaal dareenkaaga wallahi waa fiican yahay okay weey dad kale lacayn ka soo gareenay oo guuleysan ah walaal waan soo dhawahay oo deernoon waxa magacaygu Cabdi Qani Maxamed oo ku nool magaalada Berbera ee waad maasanta walaal Cabdi Qani waxaan ku weydiin doonaa su'aash hadii aad garato waxaad heli doontaa abaal marin su'aashu waxay ka oranaysaa ee waxa jeegtaa imisa sano ay Soomaaliland xortahay Soomaaliland imisa sano ay xortahay waxay xortahay 6 sano xortay barnaamijkii garo oo guuleysto ee walaal soo dhawow magacaaga Cabdi Kariin Saleen Xaad ee Cabdi Kariin walaal waxaan ku waydiin doonaa su'aashaad hadii aad garato waxaad heli doontaa abaal marin ee su'aashu waxay ka oranaysaa waxaad jeegtaa magaaladii uu ku dhintay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Maxamed Ibrahim Xijigaal iyo magaalada ahayd iyo taariikhdu dhintay iyo magaalada ku dhintay caasimadda ku dhintay waxay ahayd South Africa caasimadda Tripoli ayay tu ku dhintay taariikhdana de waa waqtigu dhintay oo dagranayna oo dagranayna laakiin adan ka duuniya ana adiga duunaysaa ahay haydin 2001 koodi ee waad mahadsantay walaalo maad garan oo chama salaamana yaale chama walaal waxaan ku waydiinayaa su'aasha hadii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin ee su'aashu waxay ka oranaysaa ee waxaad sheegtaa tirada carruurta Nabi Maxamed iyo magacyadooda tirada carruurta Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo magacyadooda hawla halka walaal waan ha Cabdi Raxmaan walaal waxaan ku waydiin doonaa su'aashaad hadii aad garato waxaad heli doontaa abaal marin ee su'aashu waxay ka oranaysaa ee waxaad sheegtaa imisa sano ayuu ku dhintay Nabi Maxamed Cali Sallallahu Alayhi Wasallam 36 waa si fiican lama qiyaas karo dareen ee hadda waxaan ku gudoonsiin doonaa hadii aan ugu tala galay mid ka mid ah tartamayaasha ee walaal magacay waan dhawaa markii hore magacay waa Cabdi Raxmaan Xasan waan ku dhawaa barnaamijkan
إن عبد الرحمن ولا البرنامج كجروج ولا سوية وبرنامج أنا قلت لك اللي قيبي كله دونه برشدنا كوي دينه سؤال كوا سوقف كمركو قرطان وقلت لك اللي إن هدية سينو إن سويش كوبات وحاي كورن الساعة وحاي شكتها إن وحاي شكتها سومن لأن إمس سنة حرتها كويس تصرف وحاي حرتها صد تصرف بعد ما سنت ولا ما أتكلم إن كسردو ولا المقعاقة waraa ku soo dhawaa barnaamijka maxamed nooli xuseen baleeda magacaygana in maxamed walaal waxaan ku waydiin doonaa su'aal su'aasha aad garatay waxaan idin doontaa abaal marin in su'aashu waxay koodanaysaa waxa jeegta in arurti nay maxamed cali sallallahu alayhi wasallam tiradoodii magacyadoodu tiradooda horta dadawe ahaayeen magacyadoodu caasha iyo magacyadoodu ma garanay laakiin tiradoodu ma garanay tiradoodu dadawe ahaayeen dhawlaado ku bilaabay magacaaga magacayga waxa la yiraahdo maxamed axmed inuu xawla waxaan ku waydiin doonaa su'aal su'aasha dad garatay waxa la doonaa abaal marin ee su'aashu waxay koodanaysaa ee sheeg in waxaad sheegtaa ee qofkii ugu horeeyay ee Soomaa qofkii ugu horeeyay Soomaa garan mahay ama maasanta walaal waxaad xusimahay Ismaaciil waxaan ku waydiin doonaa su'aal su'aasha dad garatay waxa la doonaa abaal marin su'aashu waxay koodanaysaa sheeg ilkaha dadka bilaadanka la biyo sudan ee wa maasanta walaalo su'aashan ugu tala galnay inaan ku waydiino waad garatay waa sida dareenkaaga uu fiican yahay ee magacaaga magacaygu Cabdirsaam Maxamed Xaaj Cali aad baan u soo dhawnay barnaamijka garow guliso ee waad maasanta walaalo waxaan ku waydiin doonaa su'aasha hadii aad garatay waxa la doontaa abaal marin su'aashu waxay koodanaysaa ee waxa aad jeegtaa lafaha jirka bilaadanka tiradooda lafaha jirka bilaadanka tiradooda waa shan iyo lix Barasaab Mahdimay Akso dow walaal magacaaga magacaygu waxa Maxamed Cabdi Ismaan ku dhawaa Hogsid Media Production iyo dadiyaha nigeema xafaara aad baan ugu nasay aad baan ugu dhaw ee walaal Axmed oo seel baan ku waydiin doonaa su'aasha dad garatay waxa heli doonta abaal marin ee waxa jeegtaa caasimada ugu population ka badan ee adduunka Soomaaliland mise adduunka waxa weeyaan to China mala wa China ma hasantay walaalo barnaamijkii garo guuleysay oo uga barateen Hogsid Media Production oo nagu tala galay inaan ku waydiino qayb ka mid ah magaalada Berbera maanta waxaad la socodsiinay barnaamijka aniga oo Nigiib Axmed Faarax inta barnaamijkan barnaamij samayd ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh